baamba ku dhex jirta marka aan qoladaana waa la shaqeysataa qowleysan la shaqeysato way laakiin dadku madax bay u arkaan laakiin madax ma aha qowleysan lagu shaqeysto way faragelin ayaa ka hadashay faragelinta hadii dadka Soomaalida aanay fududeynin ajnabi miyuu soo faragelin karaa xaqiiqada marka waa runta waa daysan waa point way waa saa u dhigta way horta nimankan shabaabka la leeyahayna ajnabi baa la socda kuwa dowladdana ajnabi baa la socda marka dhaqaalahana meel baa laga soo wada diraa marka faragelin waa ku jirtaa kuwa gafuurka duulanaya wax wadaadnimo iyo wax diina meesha ma taallo xataa inay tukadaan meelahay tagaan dhaqamrada iyo belada iyo waxa loogu tago waad ogtahay waa la socotaa weligeed qofay kelmad qur-aan ay qofay bareen lama sheegin maxay ay toy salaada iyagu siday rabaan muxuu ahaa sida iyagu ay rabaan haddaan qofku ilaahay u caabudin oo dadka layn oo birayn oo muxuu ahaa diin maaha bay leeyihiin taas waxay caddaynaysaa xataa inay yihiin muxuu ahaa dad ilaahay ka fogaada inay yihiin marka dowladde waa arkaysaa waxay leeyihiin dad muxuu ahaa khawaarijti waa soo afjarayna kaala noo imaada kaala muxuu ahaa dinka diyaar u haysa kaala garaac marka qolo walba qolaa ku shaqaysanaysa marka dadkan waxayba lamid yihi calibaysteynka caloosha shaqaysayaal qof kasta oo cadil ah ama aqoon le baa fahmi karaa in meeshan maxay ahay toy laisku garaacayo dadkan way maraykan waa ajnabi marka uu digayo maraykan aawe sirdoonkii qaranka soomaaliya maxay uga warqabi waayeen khatarta wallaahi sirdoonka ninka la yidhaahdo maha salaad uu xukumay iyo sirdoonka cabdi sandalosha loo dhiifay anuu inuu sirdoon qodo dheer leeyahay oo wax ogaan kara ma aaminsanay because soomaali wax uga soonbaaba la aragba muxuu aha hadda caawa xasan sheekh iyo waxay ku sheekaysanayaan gruubkiisu subaxdii islaa habeennimadiiba waa loogyahay marka waddankan wax la yaha sirdoon meeshaan male sirdoonkan hebel baa la magacaay hebel waa sirdoon dad baa la xira waxbaa la baaraya wax ka jira male wax siray leeyihiin male sirdoonka dhaabuu u shaqeeya baa jiro caalamka marka sirdoonka maraykanku dee dalkase cid ku leeyihin laakiin kuwaan hebel baa la magacay afar nin buu wataa hadda qof baa lasoo qabtay waxaas sirdoon maa way suldaan hooley idaacadduu yimaaday wuxuu yidhi mahad salaad ayaan maxkamad la fuulayaa horaan ayuu ii xiray wuu ijujuubay awoodda dowladnimadu isticmaalay hadalkiisii maxaa kaaga baxaya wallahi horta oday hooley waa macnaha oday iska dhaqameed buu ahaado galmudug buu hadda koor ku socaa baxo dad soo weliba aan dhaqan ahayn dad wax doodaya soomaaliya waxaa wax kharibaya dad wax doodaya marka nin doodaya markaa inuu kuraas ku buuxsada wuxuu yihi reer hele adigaa waxaa u tahay suldaan waa meeshaasu ku soo baxay oo aduu qof ii magacow adigaana suldaankaada iyo saas horta waagi hore ku soo baxay kabacdina dee hargeysa iyo meelahaasu ku soo baxo waxaan ahay miyuu suldaan ihiri sabaalo walaa buunbuunisay markii dambena asagiyo calacala iyole muxuu aha waa toobad keenayo soomaali midnimadeedu waa bahalki arkayna marka haddii qof maxkamad lala tiigsanayo oo maxkamad la saarayo asaga faltofagation iyo been fariin iyo sudaan beela iyo muxuu aha soomaaliya in la kala qaybiyo iyo muxuu aha asagaa dembi gelayaan baan u malaynayaa sababtoo ah wuxuu galay shaqaha shaqadiisii ahayn buu galay oo muxuu aha in soomaaliya la kala gooyo lasii kala fogeeyo fidmu ka shaqeeyay marka in la xiro weliba in la xiro maaha in la xukumay ahayd intii la xiro in magaraysaa diil baa laga galay hadda hataa diilkiibuu ka baxay oo markii lasii daynayay waxaa lagu sii daayay ma toobad keenaysaa ha waa toobad keenayaawi isagoo yidhi waa toobad keenaya hadduu hadda yidhi dacwadaan qabaa dee waxaanu aaminsanahay in isaga laftigiisa xataa la maxkamadeeyo laakiin fariinta ay bixinaysaa waa maxay ama ay tusaysaa mahad salaad oo maanta xilka wareejiyey inuu idaacadda soo fariisto uu yidhahdo ninkaasi qalad uu ugu xuray maxkamad waan la tiigsanayaa meeshaasi ma waxaa ku jira kala tag xasan iyo mahad ayuu ogaaday miya dagaalka macnihi galmudug ma odayaan horta siisaba hooley horta siisaba wuxuu u hadlaa waa la hadlaa buu u hadlaa oday xigmad le maaha ma garat marka annagu ay kan oo hadlay arkameed yahanimi inay tahay baan u aaminsanahay usan nin hadda maxaa ahayd fokaskiisuusan gaarsiisanayn xasan iyo waxaa kala tegay iyo mahad salaad ayaa kala tegay usan fokaskiisu gaarsanayn ayaalahan buusan hadlinoo afka cuncunayo annagu ay kan bay anugu inay tahay baan aaminsanahay
أوي مركى أورك إير الصمالة وهربوا داي حقوك دبي. هل تدور أور الصمالة عن واحد وهو مركى الله بلكع ولا دار يدد إنه قدر مي الله شكرا كاري واحد هذا ولا ذرين أو أبا ولا ذرين هدي لي رادو ما جاب على شكوك هنا يا عن شرين الفجة ده هو يكره تجيا سوكو يكره يا غرفة النجار نقدينه قرب من ألك دعانه. مرك رو واحد واحد كرش ولا شكرا كاري بعد مركى دواء عابا كده حي ما هنا وها ما عنا بحشي ما عنا ضد بالدور الدور اللي يلو قدر ميو وحين الشقين واي دار بين أركين لفت النجاة يلا أنا كده عايز سنة ولا إصلاح شلون لفت النجاة ما هو رم أو ما هو أو جلنا مركا هدي أبوه صحيح هاي ورما يلا لفت النجاة الله ما جلنا عبد الله ما كان طلع معايا هاي ترى هذا دقيقة أبا أروت وقال أولا هاي المه هبل هبل بالي رهاك ولكن كان تجي ميتا صوت الله ما أبا إذا وضعي ليك بعد كده حيا ضاشا كده حس لكن ماكي صوت أفريقيان يو تنساريان يو معايا هاي توين كيان يلا سكر اللي هذا المه هبل المه يرد سبعة اللي هذا بس ما قبل أيام لأن أبا ده لو كده حيا ملا مرك واحد مرك هرب واحد هاي واحد معايا على سكر كاري وحين ده واكل شاي سلم نبى من البعد أدي أدي بقول ما سي هاي ماركة سيولارك السجع فكر كيس كدي بنا استوديا ساوثن ميديا كوبريشن قبل قبل أيام جوجنا وحنرجعين يا محمود فارح مرن صوع هاي هدول صوع تمام نجسوا جارسيو وانصين دنا وقت جيسي سيد اللوكال هوري نساس يا هيد بإذن الله باري وحن ربع إن أنشيعو سومالي حال كده مدوه قبيالة دانا ماشا دكتاي وحان اوشيغي لها دادك مقدشة جوغا قرح يدان هران ايدو كوشاقني وحقيق لكن عاو مرايكا كاد دقايسان ايسان بل تحدره ان هادا نفتي ما دي لمعي لكاري محمود فارح دا جوكي تسودو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله يا واس كسام يا عليقا يا صاحب ديس امسي عاو وهدين كي ودن بيهي الو محمود فرح هذا الكيس دبرني اهو ورته وهبين كي خمبلان ودنبيي دنبيينا الله دافو كمانكا نارتا لغا خورين الله ينوغو درو دالكا اي ددكا اي دينتا الله ينو بدباديو انت اسوا دعاء فار القا نبي جاني محمد ها خير خلق الله ها سندي سينا الهي هي نوغو سوليو انت كدب هرت ما هات صلاة أول عيرة فحان الله يا هاي إلى يود ولدي هرة ما داو حاسمية ما داو حاسمية ما داو حاسمية دتك هو حسوق أيه ميين أنت الله حين مدك رئيس قا مبير حديدة أو حمك ران ميا ليج الصومالي ذا يا أبني يعني وحا أبني مرايكم يا إنجريس يا يهود يا أبني وحكا صوصة مين يا مدن بابو حدنا سببتا حلك اللوغة قاضي وحا ويان ما ملكي رائع قل مدوك دولة دي نبضي اللو عيد استيه الله صدح ميلوت كالدقن حال قبل إياه بدنا أو حتى دستورك وحاقو قران لباد قبل إياه وحي كبدا أيام معمول قبلات نقول كرا هذا وحال قبل إياه بد هدي بيلها مريحان أيمان تعقل إليه بلان بلا إياه قلد بلان بلا إياه عابد واق إياه لباد degmo iyo tuulooyin iyo waxa ay leeyihiin goldegod iyo butland xaraacsadaan waxaana meesha ka cad baabiin la baabiinaya maamulkii galmudug waayo beelaha mareexan eldeer iyo meeshii la lahaa hadda caasimad baa loo raraya deema tagayaan waxaana qorshaha oo socda إلي بيلاها من ريحان كبيران بطلان أو قلدوغو إياد إياقوا إسحيان أي حقا كبيران إياد لباد إياد بلن بلي حقا أي كبيران
waxa soo soo harayay marka waxa weeyaan waa half but half gal guduuda iyo half ki yaraa ee gal mudug intaasina horta maamul noqon mayso intaasina waxay ku qasban tahay in baladweyne la raaciyo oo baladweyne iyo labada half ee minna gal mudug minna ee gal mudugtii ka soo harayna iyo baladweynana in stainless kaga dhigo unbayna ka fursanaynin aan soo gabagabeeyo 1991 ilaa iyo maanta xamar waxaa ka socda labada beelood ee heber gidir oo salbalaar ahayd iyo manifesto oo kaaraan ahayd ayay xamar ka degi laadahay waxayna caddayn u tahay inayna xamar iyagu lahayn dadkii xamar lahaa waa dadka adariska loo yaqaano iyo maylan iyo dadka shiikhaal la yidhaahdo soomaali sidan uma dullowdeen hadday meesha ay hadda raxan weyn ka degan tahay caasimada ee ilaa arbaca rukun iyo ilaa iyo dee ee la wada odhan karo ee dejada airbootka iyo maxaa afgooye iyo jasiire iyo kaxshiikhaal iyo ee dhinacaas wixii baynile xaggan ka soo ah ay ka deganaan jireen xamar ilaan xamar 1991-kii lama abuurin xamar waxay ahayd markii waddanku lixda gobol ahaa gobolkii la odhan jiray banaadir gobolkii banaadir la odhan jiray dadka ugu badan ee deganaa waxay ahaayeen dadka adariska loo bixiyey ee wixii ka dhacay afartii beelood ee kale uu ku dhacay iyo dadka raxan weynta la yidhaahdo daarood hadduu halkaa deganaan lahaa horta habar gidir iyo abgaal siday gaalkac iyo edeb ugu leeyihiin iyay edeb ugu lahaan lahaayeen laakiin dadkan mustadcafiinta ah ee xagna aan dad dhibeed ahayn ay reer xamar tahay hadday ajuuraan tahay hadday jareer tahay hadday biyamaal tahay hadday shiikhaal tahay hadday raxan weyn tahay dadkaas oon dad dhibba ahayn ayay horta ku maneen waayo waxaa la yidhi baadi kugu raagta xoolahaagaad moodaa dadkanina waa ilmo 1991 waa u xasan hadda ma hogaamiya mise waa qofka ugu cadowsan ee maanta soomaali laga hahayo yacni nin baa xalay waxaan ka dhagaysanayay isagoo leh ninka iyo naagtu iyaga oo kala jooga bayn almashriq waalmaqrib oo gabadha aabaheed uu mas-uul ka yahay ayaa lagu nikaaxiyaa wilaayadii aabbaha saarnayd iyo welinimadii isagay ku wareegtaa adduunka qofka ay ugu ixtiraam badan tahay ay ka amar qaadanaysa wuxuu noqonayaa ninkeeda hadduu gaaloobo oo uu ridoobo ama uu waasho ta sharcigaa ka furaya xasan dhaartii uu dhaartay iyo dastuurkii sharciyadii nikaaxii camal ahaa dhaartii la dhaarinayay waxay ahayd matalan isaga oo loo guurinayo gabadh ayuu ahaa marka nikaaxii wuu buray wuu ridoobay yacni waxa weeyaan xasan bay soo baxday CTC xasan lixdii gaal ee ilaahay uu kitaabkiisa inagu baray ee fircoon iyo haamaan iyo qaaruun iyo saamiri iyo jaaluud iyo maxay ahayday iyo abilahab ayuu midba meel ka shabahaa maal jacaylka iyo lacag jacaylka qaaruun buu ka shabahaa naxariis darradana haamaan buu ka matalaa dikaytarnimadana fircoon buu ka matalaa hadal xumadana abilahab buu ka matalaa yacni ma waxaad aragtay maalinta jimcada ah ee qaala allahu tacaalaa iyo qaala rasuulullaahi keliya loogu talagalay inay muslimiintu isugu yimaadaan ninka intuu minbarka soo istaago cantara baqashka aad aragtay ka shubaya afar iyo labaatan maalmood baan bitlan ku burburinayaa
wuxuu taagan yahay waa halkii khadiirka halkii rasuulku uu istaagi jiray ee abi bakar uu istaagi jiray ee cumar istaagi jiray ee uthman istaagi jiray ee ila yawmuna hada ilaahay uu inoogu jideeyay maalinta jumcadii inay sayidul ayyam tahay halkay istaagi jireen ee mushkilada muslimiinta lagaga hadli jiray wiigaas ayaa wuxuu taagan yahay in uu siyaasad iyo antara baqash ka shubo yaani musuqmaasuq markuu ka hadlayay yaa musuqmaasuq ku jiraad oo isaga ahayn haye marka uu leeyahay bitland baan burburinayaa war ma ninkii diiday inay bitland doorasho qof iyo cod qabsato oo 8 milyan oo dollar ku bixiye oo xasan shiraa abgaali iyo aaran jaan iyo waxa uu weydeen dirayay ma ninkaas doorasho u socdaa maninka macallinkiisu uu yahay Ismaaciil Cumar Geele iyo Imaaraad iyo Museveni iyo Cabdul Fattah al-Sisi iyo Netanyahu ayaa doorasho u socda ninka dhulka hawiye ee uu sheegto haday mudilo tahay iyo haday habar gidir tahay iyo haday murursado tahay iyo haday gaalsiil tahay inta yar ee Cali Jayte uu xireeyay mooye meel kale aynan waxba ka dhici karin miyaa doorasho u socda ma ninka isagoo Cali Jayte maanta ka dhigi kara taliyaha sirdoonka ama taliyaha ciidamada lugta ama taliyaha ciidamada sanbalooshe oo Soomaali wada taqaano sirdoon ka dhigay miyaa dawlad u socda Cali Jayte hadii maanta laga dhigi lahaa taliyaha sirdoonka yaani mujtamaca Soomaaligii muxuu Cali Jayte u yaqaanaa Cali Jayte waxaa loo yaqaanaa dagaalkii 77 dabadii ninka intuu dagaal u dhaqaaqay weliba dagaal xaqqa u dhaqaaqay oo Soomaalinimo u dhaqaaqay oo Soomaali baray iyo caalamkaba khawaarijtu inay yihiin mustadcafiin kalkiina ku abaabulay weeyaan Xasan markii uu horeeyay ee uu Museveni ku caraatami jiray ee saad ogeydeen uu la hadli jiray ee uu oran jiray wariyaha haddaad dal xoreysan naagtaada iyo ilmahaaga iyo reerkaaga intaad uu madaxweynaysid intii buu soo qaatay yacni Xasan safarka uu banaanka u baxo inta loo soo sheego ayaa u ah goladhac siyaasadeed maalintii Cali Masaarkiisii markii uu dhamaaday ee farmaajo iyo Marweyseynab ay filada ka baxayeen ee xagga damba kaamarada lagaga hayay gabadhii yarayda Mrs. Wall ahayd ee ooyeysay wixii farmaajo ka dhacay amiin buu ahaa Soomaali buu u cadli sameeyay shan ta jaga ee uu magacaabayo shanta Soomaaliyeed buu ka magacaabi jiray baa la wada ogyahay filadu waxay ahayd fila Soomaaliyeed maantana waa fila ku qaadi yacni ma nin dowladnimo dan kale ayaa Dr. Beyle Cabdiraxmaan Beyle oo wasiirkii maaliyadda noqday oo budgetka ka soo qaaday 165 milyan oo dollar oo 1 bilyan keenay oo 3 biloodba ciidanka mushaarka u kordhinayay miyaa laga qaadi lahaa xilka waa maya ciidamada inkaartii baa ku dhacday 11 bilood iyadoo mushaar la siinin ayaa 16kii bishii labaad 1 week marka uu farmaajo madaxtooyada joogay isagoon xataa prime minister magacaabin ayaa hal mar loo sii daayay ciidamada mushaarka 11kii bilood ee laga musaqeynay waa la siiyay yacni ninka masterka iyo degreega haysta ee dhalinyarada ah ee Soomaaliyeed haddii meel kasta aad ka yimaado wuxuu ku taami jiray yaa ciidamada iqora ninka askariga ah ee Soomaaliga ah ee hay'adaha amniga noocooda shanta nooc ee ay yihiin hadday asluubta yihiin iyo hadday booliska yihiin iyo hadday haramcad yihiin iyo hadday gorgor yihiin iyo hadday danab yihiin iyo hadday walan ahaayeen yaacne gabadha uu soo doono waa la siinayay
يعني نينك ماستر ديغريغا هايستا جامعدي بي اج دي دي اي لبا سنه او قديمان تاي ايا اسكري نيمو قورناي waxa weeyaan ciidamada nafsigii ba ku dhacay ayaga dawladoodii u heelin waayay iyeydii mirinaayo kayow yawleeyneysay waxba maynan karteen ciidamadii beledweyne iyo hirshabeele iyo ka soo baxay shabeelaha hoose ee xiriyaha soo jidadka soo buuxinayay ayaa horta ku kallifay farmaajo inuu ka tanaasulo oo uunan doorashay soo diyaarinin waayo waxaan anigu ogaahay waddanka Russia iyo waddanka China iyo Qatar iyo Turkigu saddex jeer inay u kala yimaadeen oo ay ku yiraahdeen in baarlamaanka codka wareega koobaad aad ku soo bixi karto soo tribal 2 maaha ah xildhibaanku 300 ilaa 500 miyuu ka batanaya maya anaga kuula diyaara la bax lacag ala xildhibaan 500 dollar hadduu gaaro waan helay 500 oo kun oo dollar waxa ugu seenayna maya buu yiri dagaal baa dhacay buu yiri yaani tabti 1991 kii baa dhacaysa xamar baan u turayaa buu yiri aniga lacag la ugu dooran maayo buu yiri oo ugu tala galay yeydaad aragtay ما أردتي اللي سوء يبيي كلابتا قار كريستان كييني قار عوان كييني وحاد أردتي أيهين ما أنت صوماليا خلقاتي حسن إيه الدم جديد نردلك أبيبي يعني ووحرت حسن كالصيحن هذا المدوبي وحل لبانا ذي الوشيغي يعني كونفر قلبات oo haystay gudoomiyaha baarlamaanka iyo ku xigeenka ayaa Cabdi Wali Muudey oo reero Xasan ahaa oo qoryooley ahaayo deegaan doorashadiisa ay baraa u ahayd ayaa loo diiday inuu garoonka aadan cadda ka dhoofo kana soo dego baraawe Chaniska waxaa ku timid Sacliya Firimbi koonfur galbeed maxay daadi dahabay daadisay biyay dhaansatay haye koonfur galbeed ma ka raysatay Cabdi Wali Muudey maya way u darsatay waayo wuxuu ahaa ninkii dastuurkii qashinka ahaa ee hadda kan la mariyay ninkii hor istaagay ee yiri kursi ee yiri kuraasta doorashada kuraasta baarlamaanka waa matalaad qoomiyadeed lagama rari karo kursina meesha uu yaalo lagama rari karo waana ninkii yiri waxa la noo keenay waxaan dalkanaga iyo dadkanaga iyo dhaqankanaga iyo diintanagada xaaraan ku ah waana nidiinay waa kii odhan jiray booskii yaa galay Sacliya Firimbi baa gashay aadan madoobana yuu ka amar qaataa Sacliya Firimbi buu ka amar qaataa yacni isagu markii la yidhaahdo koonfur galbeed baa la aadayaa uu yar baraarugayaayo waxaa uu yar diidayaayo meesha ciidamadu xidhanayaayo xasan oo ilaahay dhigay kartid booran karaa laakiin markii Puntland ama Jubaland ama mujtamaca kale ee Soomaaliyeed sidii la rabay laga yeelayo aadan ma hadlayo dan kama gelin Soomaali waxa dariga dhigay dulmiga ayaa waxay u taqaanaa qof walba markii isaga iyo qoyskooda wax ku yimaadaan bal u fiirso xildhibaanada Soomaalidu xildhibaanka hadlaya wuxuu hadalka miiska yimaadaa isagoo qabiilkiisa u hadlaya wuxuunan kitaab Qur'aana ugu dhaartay dalka iyo dadka iyo diinta ciidamada nafsigiiba ku dhacay cid kasta oo farmaajo isugu tagtay iyo Fahad Yaasiin nafsigii baa ku dhacay war ma 382 kii kursi ee baarlamaanka ayaa waxay u cadaalad sameyn waayeen halkii kursi ee Reerow Xasan Reerow Xasan intee in la eegbay dalka xaq ku leeyihiin ay culimo ka yihiin intee in la eegbay dadka wax bareen haye adeerkay abwaan bedel waxaa loo dilay maxaa saad ugu hadlaysaa 17 Ramadaan Soomaalidu waxay ku maamahi jirtay timo dheer naageed kugu dhimatay
يعني في الندى وحا كل انتي تما دير ناقات إكريان تهليل تما دير بيهاي حل باند آمينو تما دير بيهاي وليبا حل باند آمينو وحايا هاي مؤمنات قارية القرآن قبر شرف لك وبرلمان كمر كيسو استاتا طيبالك آيات هي حديث وحانا هين مين كود بخي ترين هذا القيضة كبدي النوع هاي يا انت اللي ديلي يا هدنا على لقد قدود الله صاحبي حويا حسن يا مهد مهد شقال حسن بوها لقد صوب الله جلكي انجينير يريسو إكريان تهليل حين دي بانا آمنو أبو أنبدل لأن دلكي محوهاي عقل علي عقل علمي حقر دلكي فرحان قرولي دلكي محايا إذا ويرر كي هتال حياة كي في الروسة كي صوب كي يعني وحاسو لنو أوامر تي حسن ما هاد صومالي با دورتي حسن باحل كو ديبتي حسن مركي مدحوين الله قدقاي ورغدي يوه الرئيسي او قري بانكي دحي ايه سيدي 1991 كي لو بوبي حمروين ايه بانجيادي دالك ايه لحسا ايه بردهر نمو لبوبي حاجات كو عرقتين سيال مليون يليح بقول او كل او دولار او ودنك شرعي دراكو سوق الشي إن دور عاد بانكي دحي الله ويرارو ما واحد أنا هاي 1991 كي يمركي ذلك اللي بوي بالبوابة هنا أنا هاي أنا هو واحد لاي مجتمع الصوماليات عاوة هذولا حسن جيراني من واحد وياي ما هذنا جيران معايا يعني واحد مرايكن كا أيا جوهر سما أسما يستي واتشواسيس ما هذولا تشوس غير قلبات هاي تشاتوس غير قلبين هدونا نهين مهد ديقة صومالي ذا سان اركي وقمت بطلق سبين اما حسن والله صوبان ديقي هدوان كو صوبير ايا 2001 كي تامعات دي كريستان كاهايد يوناتي ستيت كريستان تيقى اوكا قاتي حسن فعل اسلام ملح فعل صوماليات ملح فعل ابقال ملح مد هراب مره مد هويه مره وغانغستر ديغي ابا او فرعون يا هامان يا يا سامري يا جالوت يا ابي لهب مثلا حمر بحال كدغيله هذاي ما هبر قدير يا ادغال عيدي اي كعبسن لهاينه اس اودن لهيد او دارود هيدنا في حمر بين الدجنينو غلا يو قال خا اي كلا جوغان marka anuu waxaan la lahaa dadkan meesha degan ee mustalcafiinta ah yaani qofka xorta ah haddii uu wanaajiso waad milkiilaa leeyinka hadaad ikraamtana uu ku adoonsada dadkan hadda waxa lagu leeyahay 7 sano ayuu xamarweyna masajid ku yaala تضبع صنونين حلية مددك حمروينة او لن كنو باحل نينو مساجد كو دي نحفر دي انتي او قرانو اسكس وقالان اخرو درواي اما اسلافين واي وحاويان دم بيجي صومالي كرنعي ايا حسن لغر بيجي صومالي بلغو كرباشي صومالي ها طوبت كانت الهي هاو لابط ان حسن يا مهد وحاويان labiyo tobankii abril ayaa suudaan waxaa la isugu dhuftey janjaweed Soomaale geeljiri Hamdan iyo Cabdiraxmaan Fataax al-Birhaanu awana waa 8 abril Soomaa waxaana waxina way bilaabantay marka ma hadna ma general Hamdan ba Xasan ma Birhaanu ba xamar madigiyo dambasna laga dhigaya ya ghafir Allahu lakum huwa arhamur rahimin waxa soo dhan waxa ka masuul ah وذات كشاق هذا المدور وذات بو هذا للي علي وذات علي وشيسنا اسنا حد وذات بان عيب ولي دراد مركو هل لي وحكا لمونا نقول صفر لسانية ماشا وحو الربان وطدك وشاقو
دكتور عن ديارنا يا دكتور أيا قصد كهذا الكيس ودن نحور كيس ودن أنا وحنا كيف نعمل إنه لا يا هي هذا كذب دكتور علي وشيس هلا إنه هو إيوه قبل تجاو حال مغلي شري علي قلايد بوا وحنا كحسوس تهير يدي سيها بدنا يدلوك بوكي قانا قلنا بنادر بوكي قانا ورسومالي محمد باق مين الصومالي الشن قبل هين حا انت يرى هوية ودقائية انت مستضعفين تولد دقانت هاي كرية هوية ديق وقية هدو نيروبي ما دوا مستضعف هدو هدي سواتا يوا مستضعف هدو هرقيزتا يوا مستضعف هدو تشيكيتا يوا مستضعف يعني هوية اقوبة ضد دولة ديان كصومالي دقان هوية اقوبة ضد ايا دقان دولة ديان كصومالي ولقى يا الله عمياد مقاشي هوية دقان waxaa la wixii dhulkii hawiye oo dhana waxaa la raaciyay oromiya ama waxan kale ee dirta iyaguna iyaguna waxba ma dhaamaan waxaas ka sii xunyeen marka waxa weeyaan taarood iyo hawiye waa laba ibliis oo ee shaydaanku wada qabo oo isku hinaasan ee waxaan anigu ku talinayaa caawa Soomaali hadii la rabo inay degto ee filada ha laga raro madaxtooyada أنا جايكن هذا هذا الله أنا مش كان الله يو تلقي وحي يدان ورياني يو هذا هذا يقول نيروبي هذا أي ماله هذا شوكته ما أنا قطعين لنا الله يو ومستضعفين يعني ومستضعفين حويا مجتمع الصومالي جا حتى وبت كانوا إلى أي هون نقضوا إيه فنان تهديده qofku haddu dulmi sameeyo waa daalin diinta ilaahay waxba kuma leh haddu dulmi qaatana waa dayus ilaahay akisa waxba kuma leh aad iyo aad baan ku salaamaya bii su'aalahay qortay wadi weydiin kartaa aad iyo aad baad u mahadsantahay maxamuud faarax ayuu ahaa oo studio southern media corporation waqti waafiya ilaahay u siiyay waqtigaasi anigu ma siinin rabbul caalamiin ayaa isaga siiyay anigana isiiyay adinkana idin siiyay marka mahad oo dhan ilaahay aan u mahadnaqayna noo suura galiyay in aan xaqiiqooyinka jira aan soo bandhigno inta barnaamijkan qayb ka qaadatay rabbigoodu mahadsan yahay inta ma arkayse macnihii fursad aan u helinna rabbigoodu mahadsan yahay waan raali garaynaynaa barnaamijkeenna halkaas aan ku soo gabagabeynaynaa caawa sheekadu waa sheeko culus dalka marxalad culus ayuu galay waxaan rabaa inaan u sheego mar kale dadka magaalada Muqdisho ku nool caasimadda oo Soomaali kasta ah ee walaal qaraxa qabiil ma yaqaano reer hebel ma yaqaano xasan sheekh maxamuud baan ku jufa ah ma yaqaano qaraxu waa qarax haddii aad dhibtootid lug haddaa ka goodid haddii ilmahaagu agoon ay noqdaan haddii ilmahaagu yatiin ay noqdaan ama rajay adigaa dhib qaba haddii dhibaato ay kusoo gaadho sariir fuul aan noqotid wallaahi xasan sheekh maxamuud inuusan lacag meel ku saari doonin isla markaana dawo uusan ku siin doonin kuwii dowladda ku jiray ayaaba dhaawacyadooda xaway la daweyn waayay marka kolley ilaahay hayna asturo ilaahay ma arkaysa hayna badbaadiyo ilaahay wax lagu eedaa ma jiro soomaalida iyada dalkeeda meeshaasi dhigatay dalkeen intaan soo gubnay meel walba annaga ku dhibaataysan oo qaxooti ku ah annaga isdiidnay been baan sheegnaa waxaan leenahay faragelin shisheeye aan ugu jirta haddaad dayacan tahay saaxiib cadowgaagu kaa faa'iidaysanaya maanta Itoobiya haddii ay burbursan tahay Soomaalina dowlad quwad le ay tahay ma waanay ka faa'iidaysateen dhulkayga haystaa ma dhaheen miya marka adigu haddii aad isdayacdo
وعدلتها يقول جبوب يعني مركز الصومالي ده وحربا إريتريا كضيصته إريتريا كوا سجال قومي دوت وحيس جوجران قال يا مسلم حدنا ما أنتي وحوي وفرق فرانتي وسداس يجو صدح مليون بقول يطبعا مليون بكسر دون شيء بده ولا جا قادم وعي إثيوبيا ويسكن عشان إثيوبيا ما أنت مركز ده جوكتيد أدي السببه هدي قف إثيوبيا أنا استقاشان هذا الصومالي هدو مسلم يهي هدو كريستا يهي با هذا أيها الوصو شمو مايا والسوكا تغايا مركا معنى هي لذو وضر نمو مايش عسا يددك كغارسيسنات لدرس أنه غاجو أيها حرم كان لوغا سودعي يا كغاجة بدن إثيوبيا وضر مدى درس كأه عنتظا عن عنا حتى معنان مال دولي لغا عنا جرا أفريكا دولي أما جير لدوي با معنى لوريجيا بدر لغا راديا إرساقات لغا راديا مفهم إيسا باهي إلهي نو كان إنما هيسو لكن إذا درو إبليس نمو يقبيالت أيا ماشا إنا ديتي مركا واحان ربا إنا كسو قبا قبا إيو قن إيا قبا قبا إلهي أنو طوبات كأنو هذا الكا ماشا سو معنه بيدعي سو يهي كدبنا أنك أنس أقلانو دل كأن أن أدد نقنو قوليستان إذن لان هاي دردارن كأنو حاوي عمل كان إلهي درتي سو قبا محايا لميد كادو عمر فليس درادي إيبي وأركا ياسهايدان بطسو سفر كوا وديريا حمول كان إسكير كابد لفولي دونا ميد أدق ويان مالينتي أقدم بيس رمضان قبنا بري إلهي توفيق دهن وافتشي ميد كان ميد كيسان النبط الله نقو قارسي عيد بقى موقال كان موقال كحيقة كور حدينا لك لقاتو بلانتين وحاوي فردوسه.